marna lagama yaabo marna ma sugayno hadii soomaali hadday doorashada garbaaray ka dhici weydo waxaa soo wadaynaa barnaamij la yiraahdo car fariiso anagana car fariiso bal kii soo baxo fariiso adigana car wakaasa madaxweynihii soo baxo oo garbaaray doorashada ay ka qayb gelin asdaha fariistaan aragne ugaaska guud ee beesha sadedaarood ayaa maanta kulan is-xog wareysi ah garbahaaray kula qaatay odayaasha dhaqanka ururada bulshada rayidka iyo maamulka magaalada garbahaaray wuxuuna si qoto dheer uga dhegaystay bulshada deegaanka iyo maamulka magaalada sida ay uga go-an tahay ka qaybgalka doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada garbahaaray. Dowladdu waa soo dhaweynaynaa, ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, dowlad galbeedku waa soo dhaweynaynaa, nin kasta oo na quseeya waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa doorashadii weli waa u taaganne, waqtigeediina uu soo dhammaaday. 15 beri oo lagu daray ilseegahay ka hor baarimaa doorashadii naloo keeno. Waxaa ka sugaynaa waa guddiga doorashada heer federaal iyo heer siidbo. Guddiga fiid iyo siid baa ka sugaynaa. Waxaa ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha. Hadda waa annaga daba cadeeyaanaa intaanan khaakhdiin. Hadalkanagu waad wada maqlaysaan. Daba cadeeyihii baan nahay. Khaakh yaanaan dhihin. Soomaali baan jecelnahay, dowladnimo baan jecelnahay, wadaninimo baan jecelnahay. Intaasaan annagu horta yaanu ku salaysanna. Taasu waa taa. Daraa jamhuuriyadda federaalka annaga ma ogin waxaad soo wada, laakiin waxaan kaa filaynaa wanaag iyo ballantii ugaaska annaga aad la soo gashay. Maanta inkastoo aan tarax tegi lahayn, haddana waxaan fiirinaynaa ugaaskii baan la joognaayo cidna ma qaniinayn. Keliya waxaan rabnaa mowqifkanaga iyo aragtida aan qabno inaan soo dayno. Annaga reer garbaaray haddaana ay reer gobolka gedo, annagoo Soomaaliya oon qabiil reer reer lahayn, waxaan diyaar u nahay 17-kii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay cid walba ood soo diraysa ha ku qotonto 17-kii Sebtembar dib u xasuus. Guddi baan dirnay, annagaa suuga iskula hadalnay, waxaanu u diraynaa guddi xaqiiqa raadina. Waxaanu aragnaa inay tahay usha xashka ku dhufo in annaga nala ruxruxayo, in annaga nala maxayta gardaraysanayo, in annaga wax kale nala ka raadinayo haddaannahay gobolka gedo. Waxaan ku baaqaynaa beesha caalamka, daneeyayaasha Soomaaliya, inta doorashada wada inay halkan yimaadaan. Doorashadii waa diyaar inay doorashadii gobolka gedo yimaadaan. Roobla waad noo timid, qarankaadna matashaa. Ximlihii qaranka u sarreeyey baa tahay doorashada daadahaynahayay. Gedo inay nabad tahay, doorasho u diyaarsan tahay. Deegaankeedii waad soo aragtay, dadkeedii waad soo aragtay, amnigeedii iyo nabaddeeda waad soo aragtay. Markii subaxii aan ku ambabixinaynay, su'aashii aadna tiri ma hilmaantay. 24-kii saacoon gedo joogay ayaan seexdoo gamay, ee waa in gabarna layga siiyo gurina aan ka dhisto. Waxaan u malaynayaa taas waad hilmaantay. Haddana waxaa ka soo yeerahaya agagaarkaaga, geda nabad maaha, doorasho laguma qaban karo. Xaqiiqa raadin baan soo diraynaa, war xaqiiq Ilaahay baa haya. Inoo la qaban karo guddigii maamul goboleedyada ka socday ay yimaadeen oo ay xaqiijiyeen waxa ka dhex jira Kismaayo iyo Garbaaray. La ogsoon yahay ra-iisara uu xogaal ka yahay in la yiraahdo waxaan soo diri doonaa guddi saacaddii ugu dambeysay oo doorashadu. Waxaan aaminsanahay inaanan u qalmin wax nooga qaatamanaysan ahayn. Waxaan rabnaa marka bareeraha annaga maanta inaan caddaysanno, aanan la wadaagno bulshada caalamka iyo tan Soomaaliyeedba. Waxaa weeye gobolka gedo waxaa ku nool dad lagu qiyaasa 2 milyan oo qof oo Soomaali ah. Waxay xaq u leeyihiin, waxay gaalgacyo xaq u leedahay, waxay xaq u leeyihiin, waxay Barow xaq u leedahay, waxay xaq u leeyihiin, waxay Muqdisho xaq u leedahay. Sabab ka takoori karto oo ka bedeli karto oon garan karno ma jirto. Maadaama marka sabab naga takoori karta aysan jirin, maadaama ra-iisul wasaaraha uu yahay ninkii hogaaminaya doorashada ee dadkan hoggaanka iyo garsoorka u ahaa, maadaama xafiiska warkaas uu ka soo yeeray asaga uu yahay, waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha warkaas nama qabto. Waxaan ka rabnaa sanaadiyadii inaan soo rarto. Dadkan waxay ku qanci karaan sanaadiyadii biris wax in la soo raro. Guddiga doorashada uu soo istaagay Garbaaray u balajeesi raali gelin aad ka bixis arrinta ayada. Adiga ra-iisul wasaaraha arrintaas u xil saarnaana aad imaado Garbaaray soo dhex istaagto. Doorashadan adiga furto. Hoolalkii baa la diyaariyey ciidamada amniga. Ugaaska guud ee beesha sidee ugaas Maxamed Ugaas Caashi ayaa markii uu dhageystay talooyinka bulshada deegaanka wuxuu uga warbixiyey safarkiisii Muqdisho iyo kulamo uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble.
inta saa woogaada ah wax qof gooni ah meel uu la aadi karo iyo wax qof gooni ah uu gobol jeeb gashan karo waa ka weyn tahay haajada maanta taala waa wax qaranka Soomaaliyeed uu gaaray adduunkana goobjoog uu ka ahaa inta hadaan ka gudbo waxaad ogsoon tihiin ra'iisul wasaaraha qaranka doorashada asaga ayaa loo dhiibay hadday ceeb u imaadana asagay saaran tahay dibteeduna waa wax Soomaaliya oo dhan wada gaarahay hadday amaan imaadana amaanteedu leeyahay waana wax Soomaaliya oo dhan wada gaarahay intaa hadaan ka gudbo ra'iisul wasaaraha qaranka maalin dhan buu waqti fiican UCA wafdi aan anigu hoggaaminayay oo gobolkan gada ka socday oo u tagay wafdigaas ayada ahna wada hadalkii aan wada hadalnay ayadoo waqti dheer aad hadda fadhideen waqtiguna kulul yahay waqtiga salaadana ay taagan tahay waxaan idinkugu soo koobayaa wax allaala iyo waxaad adunku halkan ka sheegateen oo dhan waxaan ka tagnay ma aysan jirin inta markii laga gudbo oo waxaanu dhaafnay ayna jirin hadday abaar tahay iyo hadday doorasho ahayd labadaba waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo su'aal aad halkan iga weydiiseen oo ra'iisul wasaarihii wixii aan ku kala tagnay maxaa ka haysaa ah waa qodob waxaa kale oo aan rabaa inaan ku soo koobo ra'iisul wasaaraha wixii aan ku soo dardaaranay intaa labadaas qodob joogsi xariiq ah oo hoosta aan ka xariiqahayo yaan ka dhigahayaa ra'iisul wasaaraha qaranka in doorashadii laba goob degaaneed oo dowlad goboleedyada ay maanta dhammaad yihiin gadana aan laga qabannin arrintaas ayada ah yaa ummaddiina ka taagan tahay annaguna aan ka socodnaa qodobkaas ayada ahaan ka jawaabahaya ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi jawaabtiisa inaad idin siiyo ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi marka ugu horeysa waxa la gaaray wax qof uu gaaray maahane waa wax qaranka uu gaaray ummadda Soomaaliyeed ay gaartay anna ma bedeli karo cid kalena ma bedeli karto doorashada Soomaaliyeed oo la qabanayo oo qayb ay ka tahay gobolka Gedo oo ugu weyn gobolada Soomaaliya ugu weyn way ka dhacaysaa boqolkiiba boqol bay ka dhacaysaa sidaas ayada ah baa ra'iisul wasaaraha yaa jawaabtaas ayada ay noqotay waan ku mahadinayaa shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha